السلام الله عليكم الغري ودنيا تي في قطبات قد اون دونتان وركان انا وحا قيب كا دوله الصوماليه او خرتي قدمي قبل كا غدو ولا شيغي امي كاينو كوسكن يحي حبس غوري خلو تاغرو وها فرناجو دولة كينيا أو شعيسين إذا ما ديدو إيزي جوغي دونان قدها صوماليا شيكتان إن إيساكا بحي دونين كبي أهمبا مدعوين حسن الشيخ محمود أو كرادرين لبقوتي أو تاغر سنة مدعوين فرماجو يحلبان داهر أمين جيسو ووركا صوصاري شرقو لحي بيشاقال جعل إيا مدعوينها صوماليا كاسو لوغاه اللي دقال كالشباب قطب داسي قطب قلاتو داسان اياد كو داون تون تانوركا دوني دا تيفيو ديار كروبا هده يتامركي كو قوه ريسان سوء بو قطاه مغانا سبسكراب سارتو يوتيوب كان كنا من قط صحيب دا كو حيران مهد ساني داينو كورينو دولة دا صوماليا يالو كو سو ورامي يانا حبسي قوري كالكتاي كو دوميه قبل كا اجادو يو كو حيجين كيسي سدينو كيني نوراه نكسو غاري يدن مدى دولو قبل كا اجادو wararka ay nu keenayna dowlad ayaa ku waramaya in dawladda federaalka Soomaaliya ay xabsi guri ka dhigtay gudoomiyihii gobolkaas ee kul horeeyay Farmaajo oo magacaabay ku xigeenkiisa talaabadan ayaa timid kadib markay talayaa hay'adda nabadsugida iyo sugtoonka qaranka ee gobolkaasi gado ay dawladda Soomaaliya ku amartay in labadan inuu xabsi guri ka dhigo maadaama la sheegay inay ka soo horjeedeen in dawladda federaalka ay tagto gobolka gado isla markaasna dib u heshiisiin la dhaxdhigo dadka gobolka gado iyo sidoo kale maamulka Jubaland ee uu hoggaaminayo Axmed Madobe ila wareediyo muhiim ah ayaa sheegay in dhamaan ilaaladii laga dhigay gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa iminkana uu gacanta ku hayo amniga guud ee gobolkaasi ninka lagu magacaabo Bakaal Kuke oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay'adda nabadsugida taas oo si toos ah la shaqeynaya nabadsugida Soomaaliya ee Mahad Maxamed Salaada mas'uuliyiintan ayaa horey dhowr jir isku dayay inay taageero iyo garab istaaga ka helaan isla markaasna ay garab istaagaan dawladda Itoobiya waxa la xaqiijiyay in xabsi guriga uu ku jiro gudoomiyaha gobolka gado ay ku soo aadeyso xilli dhowaan la qalqaaliyay in gobolka gado loo diro wufti uu ra'iisul wasaaruhu hoggaaminayo balse caqabada iyo isqabqabsiga ka yimid maamulka gobolka gado ayaa loo baajiyay safarkaasi lama oga sida arrintani loo xalin karo balse waxa la xaqiijiyay dawladda Soomaaliya ay ku aaminsay in gobolka gudo gacan bira lagu qabto amaankiisa iyadoo amniga ay gacanta ku haynayso hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka taasoo si toos ah u hoos tagta Mahad Maxamed Salaada Mahad Maxamed Salaada gaasimaa hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay in dadaal xoogan uu ku jiro sidii gabi ahaanba amniga gobolkaasi uu noqon lahaa mid ay u jaanqaysay hay'adda nabadsugida ee loo yaqaan NISA si kastaba ha ahaatee dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka soconaya gobolka gado waxaana la filayaa in dhawaan halkaasi ay tagaan mas'uuliyiin ka socda dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubaland madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray gudiyadii xuduudaha iyo sidoo kale gudigii madaxa banaana ee doorashooyinka iyo gudigii diiwaangelinta qaranka madaxweynaha ayaa digreeto uu soo saaray gabi ahaanba baabiyay heerar ay soo saartay dawladdii madaxweyne Farmaajo wuxuuna sheegay in gudiyadu aysan waafaqsanayn sharciga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warsaxaafadeedka uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ku burburiyay heerarkii ay soo saartay dawladdii horeeyay sida lagu cadeeyay dikreetada ka soo baxday madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu burburiyay heerar hore uu saxiixay madaxweynihii ku horeeyay Farmaajo kuwaas oo lagu tilmaamay in dastuurka dalka aysan waafaqsanayn heerarkan oo saddex ah ayuu Farmaajo saxiixay sanadkii 2020kii iyadoo la baalmay siyaasinta golaha aqalka sare ee dalka waxaana meel mariyay golaha shacabka oo kaliya ansixinta sharciga wax ka bedelida sharciga lagu dhisay gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ansixinta wax ka bedelitaanka heerka lagu dhisay gudiga madaxa banaan ee xuduudaha federaalka iyo ansixinta sharciga hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya ayuu buriyay sidoo kale xukuumadda ayaa la faray inay soo dhisto xubnaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xubnaha gudiga madaxa banaan ee xuduudaha
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in dekreetadan ay waafaqsan tahay xeerar madaxweyne oo horay u soo baxay. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa la sheegay in go-aankan uu qaatay kadib marka la sheegay in xubnahan ay si toos ah u taageersanayeen nidaamkii farmaajo isla markaasna ay ku xirnaayeen, taasoo sababtay in dowladda xasan sheekh maxamuud ay gebi ahaanba wax ka beddel ku samayso dadkani. gudyadan la kala diray ayaa la filayaa in dhowaan la magacaabo, waxaana la ogeyn ilaa iyo haatan cidda qaadan doonta guddoomiyaasha gudyadani. dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya. dowladda Kenya ayaa hoosa sheegtay in ciidamadeedu uga sii shaqayn doonaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan iyagoo taageeraya midowga Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya ee loo yaqaano AMIS. wasiirka gaashaanka Kenya ee Dambarre Ducaale oo wareysiisay wargeyska Daily Nation Africa ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Kenya ay gacan ka geysanayso sidii loo tayeen lahaa ciidamada Soomaaliya. Ducaale ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay garab istaagi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliya sidii dalka nabad loogu soo dabaali lahaa. in ka badan 4,000 oo askari ayaa Kenya ka joogta Soomaaliya, iyagoo ay ku sugan yihiin deegaanada Jubbaland, kuwaas oo ku hawlgala magaca midowga Afrika ee AMIS. madaxweynihii horeeta ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa horey u sheegay in tirada ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya la dhimi doono qayb qorshaha kala guurka hawlgalka AMIS. dib u dhaca ku yimid arrimaha ku saabsan ka bixitaanka ciidamada midowga Afrika ayaa loo arkaa in Kenya ay weli danaynayso in ciidamadeedu ay ka sii shaqeeyaan Soomaaliya. qorshaha la xiriira in Kenya ay doonayso in ciidamadeedu ay sii joogaan Soomaaliya ayaa ah mid marba marka ka dambeysa isi soo taraysa, waxayna wasaaradda gaashaanka dalkaasi sheegtay in ciidamadeedu ay sii shaqeynayaan. xildhibaan Daahir Amiin Jeesu ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe iyo sidoo kalete shirar ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa. xildhibaan Daahir Amiin Jeesu warbaahinta kula hadlay beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalete waxgaradka beeshiisa. Amiin Jeesu ayaa sheegay in madaxweynuhu ay kala hadleen sidii deegaanada dhaca galbeedka loogu xori lahaa Al-Shabaab, halkaasoo uu beesha ku matalo Jeesu. dagaalka ay ilaamiyeen madaxda dowladda ayaa kulankan la sheegay in looga wada hadlay sidii gebi ahaanba qorshaha ammaanka guud ee galbeedka gobolka loo sugi lahaa loogana xori lahaa Al-Shabaab. xildhibaanka ayaa ku hanjabay in beeshiisa ay dhowaan qaadi doonto dagaalkii ugu cuslaa, kadibna waxa uu sheegay in dadku uu matalo ay heli doonaan siduu hadalka u dhigay adeegyada bulshada oo ay iminkaba ay diyaar garoowadaan. meel kasta oo beeshu aynu ku matalo ay degto Hiiraan ilaa Jubbaland, maalmaha soo socda dagaal culus ayaynu ku ekeyn doonaa Al-Shabaab si goobahaasi looga saaro, ayuu yiri. Daahir Amiin Jeesu ayaa hore u sheegay in deegaanada galbeedka gobolka ay ka xorayn doonaan Al-Shabaab. warkaa ka daawanaysaan dunida TV Weekend.